مناسبات سنة دوكسيات كالابادة كون يلابا تنكا لابادة كون يكوب يلابا تنكا معاهدة دار إيمان ولوغو قبتي مغالادة هرقيسة أي وحال لغو أبال مريا أرديدة مايزتاي حفتيقة قرآن كريمكا مناسبات دانو يقوب توقو أهايين وسيروه علماء الدين والدين يمرت شرف كلي أي وحاي بفركة مناسبات ده هدالكا جيدي آتاسها معاهدة دار إيمان شيخ أحمد إيد وحانا ويريب ساكا waxa farxad weyn ii ah midaha muuqda iyo ubaxa quruxda san ee ku qalabaysan ee ku diyaarsan ilaahay diintiisi oo ugu horeeyo wax lagu hadlo wixii ugu mudnaa oo kalaamka rabbi ah waxaan wax yar idin xasuusinayaa macaahidan daarul iimaan waxaan halkan ka aasaasay Hargeysa labadii kun iyo saddexdii oo waafaqsan kun afar boqol iyo afar iyo labaatanka hijriyada waxaa maanta laga joogaa siddeed iyo toban sannadood sannadkii sagaal iyo tobnaad bay gashay macaahiddaas waxaan u aasaasnay in ilaahay kitaabkiisa lagu koryeelo in diinta lagu daryeelo in ubaxa lagu waraabiyo cibaadada iyo cilmiga naafic ee suuban oo qur-aanku hormood u yahay waxaanu markii ugu horreysay ku bilownay xarunta jigjiga yar laakiin maanta walilaahi alxamdu daarul iimaan waxay maraysaa shan qaybood ama shan laamood oo saddex ay ku yaallaan jigjiga yar midna ay ku taallo boqol jire tii ugu dambaysay oo aanu furay bishan bishii ka horreysayna xaafadda gantaalaha maanta daarul iimaan waa shanta qaybood waxaa iyaduna wax lagu farxaa shanta qaybood waxaa barbar socda shan marxaladood oo waxbarasho oo heer ba heer looga gudbayo oo iswaraabinaya islana jaan qaadaya oo isbarbar socda qaybta ugu muhiimsan ee muhiimadda ugu weyn leh ee aanu ku bilownay gundhigiyo asaaskana waa macaahida daarul iimaan وقيبتا حفظك قرآنك كريم كأه وقيبتاس أي أقوم مهمساً أقول مضان وأنا تمان تعرضي ذا أقوم بضان صوباً لغيسا مركي قيبتي قرآنك أي هانا قاضي أي هيرك شيء وحن راعيني قيبتا علوم تشريع ذا أي كلا دوان لغو برتو قيبتا صوحب ليين نمبا مركي كقل انشبيان ay uga gudbayaan heer jaamacadeed waayo waxay u dhigantaa dugsi sare oo wasaaraddeenna tacliintuna ay aqoonsan tahay shaabad iyo saxiixna ay ku leedahay qaybtii shariicadu markay taabo gashay ee lugaha isku taagtay waxaa kaloonu iyadana ku soo darray oonu aasaasnay qaybta barbaarinta ubadka yaryar oo rawdatul atfaal ama barbaarinta caruurta intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay culimaadinkii madasha ka soo qayb galay daayarta faraha badan ee soo horfadhida ee wiilaliye gadba gabdhaba leh ee quruxda badan ee asturan ee waxa weeyaan sunnada marka waxa weeyaan ka muuqdo ee lagu anqariyo tawxiidka iyo qur-aanka kariimka ah iyo anshaxa iyo akhlaaqda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu idin barakeeyo horta waalidka waxaan ugu bishaaraynayaa عهورتين نمانتا وحي كفل بديهن دد بقول بيه جدي قاتل بقول بيه جدي لكن إلهي أنا أقول بقول بيه جدي in physics, chemistry, biology يقو أو قاتل لكن إلهي أنا أقول وفاتحة عن سحكر يعني في الفقه لو تقامان روح فاتحة أنا أقول أمي بلو يقن أمي أمي ومحوى إليتريت وكان وحبا آخرين وحبا قرين وحان وحوى مركز هنبليو وسو جيدين يا شيخنا شيخ احمد جزاه الله خيرا حقيقه همجيسي يو جيددي او كو فكرايي او غاري وانا تا مركا سو حويي انه سو هر دغاي الله سبحانه وتعالى هكابا المريو وحفاظ لكتاب الله سبحانه وتعالى قرانك الكريم كا دميساي ان متونتي لوغو تلا غلاي تأهيل كينا كصوب حري من حيث التدريب على التلاوة الصحيحة وصوح حفظي وصوق إبتي كتاب كاللو يقانو متن الجزرية فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه وكذلك منظومات كليلها المالي
مثل تحفة الأطفال. dhankooda waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Soomaaliland Sheikh Cabdirasaaq Albani iyo waliba wasiirka xiriirka golayaasha Soomaaliland mudane Maxamed Haaji Aadan waxaan ay yiraahdeen mar labaad hambalyo maanta waxa weeyaan waxaan sida Sheikh sheegay ee mar labaad ku faraxsanahay iyadoo ubaxa iyo quratul ceynka halkan ka soo horjeeda أي وجيران أنا جرا عروت هذه قار كمدة وأي وجيران ويل يا جبر ده دول ما أنا ويني ووحدة هلو ما حد عليه آدي يا آدي يا آدي يا آدبا رتوه فرح سنة وحنوها مبليين يا أن أرضينا ما انتخلن جبسي oo afar qol iyo afar iyo konton arday ah waa tiro yaab leh waa midho weyn oo inoo soo go'ay aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa uguna faraxsanahay waxaana leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigo diinkooda mid ilaahay iyagana ku anfaco ummaddana ku anfaco gabagabadii munaasabadan waxaa abaalmarino lagu maamuusay ardaydii dhamaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo waliba ardaydii kaalmaha hore ka gashay.